وفد بلاران إسلاماركان أو هرق عيهو غانك إسكارسين تعيدان كبوليسك صوماليا جنرال عبدكرين حسين معلن قدوميوكو حيغينك بارلمانك دولة قبلاتك قلمدوك عبدالله حرسي حقي حلي بانهير فدرار هير دولة قبلات سراكيل عيدان أو صفر دانك دولك أغسو عن ببحي عاسمد قلمدوك إيدو سمريب أيامان تسيوين لوغسو دوويي مقالة ميرتعليه يو قبلك قلقدود تليها يو وفدقي سايا وحافافك هرئي ميرتعليه كسو دوويي مامولك ميرتعليه أضياش دغنك ururka dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada intaas ka dib ayaa waxa saxaafada bartamaha magaalada kula hadlay gudoomiyaha magaalada Yuusuf Maxamed Maxamuud xiin dhageystay waxana hadaladiisa kamid ahaa dhawaynta muraada sharafta leh oo hoggaaminayo ninka la yiraahdo General Abdikariin Macallin ayaan arinta u taaganahay inaan soo dhaweyno General ku soo dhawow dalkaagii aad u dhalatay oo ka soo jeeday ayaa soo kusugaya amaan ku kalsoonahay kaalintaada inaad ka qaadanayso awlna ka qaadatay dadka meesha arbaahanta dhisay ayaad marax u tahay waa ku maadsantahay waan kaaga mahadcelinaynaa in aad iyo aad muhiimad meeshaan u leedahay iyo ahmiyadna bulshada ka fahmaysaa gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Cabdullaahi Xirsi Xagay oo wafdigan qayb ka ahaa ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyay soo dhaweynta bulshada reer Mirjicley waxaan marka hore rabaa inaan ka mahadcelino soo dhaweynta diiran xilligan adagoo qoraxda ay noo taagan yihiin dhammaan bulshada reer Mirjicley aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta qadarinta iyo sida sharafta leh aad bannaanka noogu soo baxdeen oo xilligan kulul guryihii nooga soo baxdeen aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa ujeeddada safarka oo faahfaahsan kulamada oo magaalada aan ku yeelan doono baan kulli ku faahfaahin doonaa kulamo gaar ah oo bulshada qaybeedo odayaasha iyo dhammaan baan yeelan doonaa marka wixii faahfaahin halkaas aan ku wadaagi doonaa insha Allah hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdikariin Xuseen Macallin ayaa maamulka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaas hadallo dardaaran iyo mahadcelin isugu jiray uga soo jeediyay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan mar saddexaad aan maanta aan nabad imaano deegaankeennii runtii waxaan rabnaa qoraxda la taagan yahay darteed inaan soo gaabino oo aan mahadcelin ballaaran aan u soo jeedino dadka deegaanka iyo maamulkooda oo runtii muujiyey walaalnimo iyo qalbi furan iyo hanaqaadka dowladnimo ee ka jirta maanta Soomaaliya aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa waxaan jecelnahay saacado badan inaan wada qaadano inaan wada hadalno inaan isu mahadcelino inaan isbaraarujino waxaan rabaa markaa in aan hadalkayga soo yareeyo maadaama la taagan yahay qoraxda lama koobi karo dareenkeena sidoo kale bahda saxaafadda oo runtii door muhiima ayagana nagu gacan siiyey aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan maanta halkaa nagu soo dhaweeyey waxaan leenahay walaalyaal waa mahadsan tihiin waan idiin soo xiisi doonaa waan idinla xiriiri doonaa waan idinla joogtayn doonaa haddii ilaah yiraahdo waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo yaha booliiska galmudug gaashaale sare khaliif oo runtii hanaqaadkii booliiska halkan yacni u ahaa buddiga u ahaa cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle tv Mirjicley ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allay ilaha aan makaanig wacdo hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku jirtee oliyooyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay